salaanka bacdi laba sano ka bacdi waxaan ku faraxsanahay maalinta ugu horeysa oo baarlamaanka imid wixii aan dhaliilayay in maanta horta baarlamaankii oo dhan ay fahmeen oo hay-adii aan sheegahay oo bilaa ujeeddada ahaa hadda uu xildhibaanadii iyo ay dhan ay arkeen oo ay hadda dareemeen wixii aan sheegahay inay wax jira ahaayeen oo maanta ugu wada fikriyay inta badan horta waa ku maadsan waa ku faraxsanahay iyadana waa ku maadsan yihiin talabaad sidoo kale waxaan ku faraxsanahay daraad kalfadhigii kan ka horreeyay sabtigii waxaan arkahay guddigii joogtada ahaa oo doodayo oo leh waxaas shacabka soomaaliyeed dhanuma wallaahi waa ku faraxsanaata ayagan inay wadaniyiin noqdeen ay dareemeen inay muwaadiniyihiin oo xildhibaanihiin oo shacabka soomaaliyeed matalaan oy dhibkooda inay ka hadlaan xaqu leeyihiin ayadana waa ku faraxsanaha oy dareemayaan in mas-uuliyadoodu ay tahay inay si sacbinina ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dan u ah ayadana waa ku faraxsana intaas kabacdi waxaan rabaa ajendaha maanta uu ahaa hay-adihii aan sheegay oo tirada badnaa hay-adahaas horta waxa hadda ugu badan oo laysku hayo waxa waaye lacag looma hayo lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxdaa oo aanu miisaaniyadda ku jirtee waxa loogu raadihayo waxa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa e v c gaal canshuurah oo kale horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciuu soo saaraa subax markuu soo kaco taliyo ciidana habeenka seexaayo subaxii uu soo kacaa sharciuu soo saaraa xildhibaanadu maxay qabtaa iyo baarlamaankan shuruucduma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay guriga ay leedahay waaye way soo fikiray wixii ku soo fikirtay soo sheegay haddii la canshuuraayo e v c ga horta waa in sharci la keenaa baarlamaanka la keenaa xildhibaanadaa shacabka matalo ogolaadaan madaxweynuhu saxiixo faafin rasmi lagu soo saara kabacdi wax la canshuuro midda kale yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3 milyan oo gobolka maraadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuuraa weligiis wasiirku suuqa bakaaraha ma tegay kan xamarweyne ma tegay suuqa xoolaha ma tegay ceelasha biyaha ma tegay ma tegay suuqa madiine ma tegay kaaraan ma tegay suuq bacaad ma tegay siinaay ma tegay ma yaqaanaa noloshii xaaladda ku jirto marka e v c la canshuuraayo waddamada uu soo qaatay for example-ka lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan waxa la canshuuro e v c gaana waxa waaye dadka ay u gaarta oo lacagta hayso oo e v c ga isticmaalayo maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay e v c ga nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 centiya ka go-eyso markaa beri soo gadatana 10 go-eyso markaa caloolay gadatana 10 go-eyso maxaa u haraayo waa inuu dhinto oo laisku hor yimaado midda kale salaam bargi iyo shirkadaha loo yeeraayo lacagta malaa lacagta shacabka soomaaliyeed iskale qof kastana inta tagto ee $100 ka soo baxsa waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato $98 loo celiyo haddii waddanka maraykan uu yaao lacagtaas sarifka oo dollarka la helaayo e v c-ga waa la canshuuri karaa sax waay oo la helaayo 50, 20, 30 ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa e v c-ga laakiin ayadoo lacag kaasha leenin e v c yaa la canshuura horta waa riyo dadkan soomaaliyeedna kuwa kenya kuma aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fikiraayo waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 6 iyo 1 oo anigu aan ka mid talo gobolka maraadir iyo dadka degan isla haysiiyo xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maali ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraal idinka siiyo ee aad ku faraxsantihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay war waxaas maaha wixii noola soo doona waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aad sheegtiin oo ilaahay aad ka cabsootiin maaliyadda waddanka heer waxay maray wasaaradda maaliyadda $20 tasdiiqi qaadi jiray xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan ay $20 wasaaraddii loo diraayo 50 ay jeebkooda gashaayaan waa faraxsan yihiin maog wax dhibaatada ka jiro masaakiina maalinta subaxii inta baxday dharyaa u dhaqaa islaan dhahayso a subaxii $2, $3 soo helay $3 maa la canshuuraa salaam bangi iyo hormuud iyo shalay waa la xiray waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey hadda waa tu kale oo labaad duulaan cusub waay oo kale duulaankaas cusub dadka soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin shacabkan gobolka banaadir oo masaakiinta oo 3 milyana cidday doonaan soomaaliha ka ahaadaane waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo waa dad wadaniyad ah oo soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka soomaaliyeed isugu mid yihiin dowladnimada jecel waa dad masaakiin oo diintana jecel laba waxaa loo soo qaataa shaati mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka soomaaliya iyo xidigshan falaaroodleh markay maqlaan waa hadroohayaan
mar waxa loo soo qaada mid tooxid ku buursay laa ilaaha illa allah lagu soo qoray waxa soo dhawaa shaarad isbaaro loo sameeyo oo maalinba mid markay fahmaalay xanuunsadaa midka loo soo gasho war ilaahay inta ka cabsatiin maaliyad iyo miisaaniyad waxa wax ka horeeya jiray wadankan baarlamaanka waxa la rabaa gudiga maaliyad inuu wasiirka maaliyad u yeero wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero wasiirka gaashaaniga ee isku maleeyay inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayay maalin iyo leed asagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Itoobiya la soo galay 24 December oo hordhaca u ahaa gobol xaarka heshiir beenaadkii oo Muuse Biixi saxiixay asaana waxba laga weydiin qarixii oo kulliyadda gaalisiyaad aan ka jawaabin tii oo isbitaalka xoog aan ka jawaabin kii galcad aan ka jawaabin hoos weyn aan ka jawaabin ajintaha ku soo noqo baarlamaanka wax kasta muhiima waa ka hadli doonaa wax kasta muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa laakiin ajintaha ku soo laabo ajintaha ku soo laabo waa lamaansan gudoomiye ajintaha iyo waxa way isku xiran yihiin ana xildhibaanaha waxaa xaq u leh markaa meesha aan imaado wax alaal wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo waa ka hadlaynaa meesha dadka ku cabriso ajintaha ka hadal hantida soomaaliyeed oo baabaaday iyo dadka dhintay ajendaha maaha ajendaha waa noo qoran yahay waa cad yahay forum hataa waa heli weynay dood kale inooma furna ajendaha noo furun kii horey loo ansaxiyay ka hadalkaas u gaadi gudoomiye waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa al-shabaab shalay madaxweynaha waxa uu ka dhahay lalama hadlin haddana liiskii wasiirka qadar lagu aadaayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan 250 qof aala invitaasheeyey waa la qarixaa war waxaas dowladnimo ma aho walaalayaalow dowladnimada waa la yaqaanaayo dowladnimada ha laga shaqeeyo qofna inta seexata dadka ayay usoo fakarin sharci aan baarlamaanka la soo marsiin sharci maaha hay-adaha tirada badan mooshinaha alqara waab la soo celiya waxaa laisugu tuutuugaa sharciyaa jiro sharci xeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay kaasaa la waafajiha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Thank you.